wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Salewaan Ciise Axmed xaq la toosiyey oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee haatan waddanku marayo, iyo sidoo kale Cornel Talia Carre oo ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka oo dhowaan ka goostay una tallaabay dhinacaas iyo maamul goboleedka Puntland. Wasiir Salewaan Ciise Axmed xaq la toosiyey oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa Cornel Carre inuu baxay oo yidhi jabhad baan sameynaya waan ogahay waxaan kulliba aaminsanahay waqtigan xaadirka inaan loo baahnayn jabhad iyo jabhadayn jabhadayn iyo jabhadnimadii way soo dhammaatay oon soo wada maray Carre waxaa wanaagsan in uu wixii uu tabanayo cadaalad darraa soo bandhigo kana hadlo madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaran tahay isagaa laga rabaa cid kastoo wax tabanaysa inuu la hadlo isagaa laga rabaa inuu dadka iyo dalka isku hayo waxaan ugu baaqayaa in uu tabashada cid kasta oo wax tabanaysa inuu dhegaysto dhibaatooyinka jira oo dhanna xal buuxa u raadiyo wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay in xukuumaddu aanay waxba ka qaban deegaanka Buuhoodle wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi aniga igu xidhan may ahayn wax kulliba dee madaxweynaha iyo xukuumadda ku xidhan bay ahayd madaxweynuhu waxyaalihii aan soo bandhigay ee ku saabsanaa in xagga horumarka lagu kasbado shacabka Buuhoodle wuu qaatay laakiin may fulin taasina waxay keentay waxay noqotay caqabad waxay noqotay reer Buuhoodle inay cuqdad ka qaadaan Soomaaliland u arkaan Soomaaliland in aanay haba yaraatee dan kale ahayn waad ogtihiin Soomaaliland Buuhoodle way sheegataa laakiin wax allayaalo wax laga qabtay ma jirto intaan wasiirka ahaa xagga caafimaadka wax waan ka qabtay laakiin waxyaalahan aadka u dilan jiray waxaa ka mid ahaa in laga dhiso saldhiggii booliska in laga dhiso jeel in laga dhiso gurigii gobolka kii dowladda hoose in infrastructure-kii dowladnimo laga muujiyo iyo in waxyaalo kaloo badan la qabto taasina may dhicin marka siyaasigii deegaanka ka soo jeeday ee ku dadaalayay in uu deegaanka Soomaaliland ka dhigo inuu quusto oo quustaasina keento inuu iska tago waana ta keenaysay siyaasiyiin badan oo deegaamada ka soo jeeda markii ay ku fashilmeen ama ay awood waayeen inay ka jawaabaan tabashada dadkooda inay iska tagaan oo digirogasho kala sameeyaan marka si siyaasiguna aanu u tegin dadkana loo kasbado waxaa loo baahan yahay xukuumad iyo madaxweyne wada socda oo isku siyaasada oo isku hadafa Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.